sharcigeena waa kan waana haystaa wax lala maanta hargeysa hadii laydhaa wajaa udhaaf meel dhaanta waanu garamaya hargeysa ka fiican sanad walba waxaa Somaliland ka haajira kumanaan dhalinyaro ah oo u sii jeeda waddamada qaaradda Yurub iyo Ameerika iyo weliba qaarado kale oo aada uga fog qaaraddani Afrika ay ka mid tahay qaaradda Australia. Haddaba safarkaasi sharci darrada ah ay sii maraan dhalinyaradaasi ayaa waxay kala kulmaan dhib iyo dhibaato fara badan oo ay kala kulmaan inta ay ku sii jiraan jidka, halka kuwa kalena ay ku leedaan badaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Marka ay qaaradda Yurub gaadhaan ama Ameerika ay gaadhaanna waxay la kulmaan xariiqa xoonti halkaasi oo ay noloshooda barahaan ku qaataan. Haddaba Maxamed Axmed Ciise oo isagu sanadii 2014 ka haajiray Hargeysa ayaanu kula kulannay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba waxa uu ka sheekeynayaa bal marka ay gaadhaan dadkaasi qaaradda Yurub waxay la kulmaan sama helaan noloshii ay ka raadinayeen halkaasi. Su'aalahaasi su'aalo kale oo fara badan waxaan weydiinayaa Maxamed Axmed Ciise. Waxaad ka sheekaysaa bal xilligeed halkan ka tagtay? Halkan waxaan ka tegey 2014 bishii koowaad baan ka tegey. Habeen waxaan baxay yacni cabaaro stiidi habeennimo, waxaan sii socdaba Itoobiyaan galay, Itoobiyaan ka baxay Suudaan baan galay, Suudaan baan ka baxay dhexda saxaaraha marka marayo mukhalaskii waan ka baxsaday. Dib baan laba habeen baan laba maalmood baan sulugunay Suudaan. Suudaan markaan yimi haddana mukhalas tambay qaaday Liibiya lay geeyey. Liibiya marka lay geeyey dhibaatadu aad bay u badan tahay meeshanta lasii marayo. Liibiya markaan tegey duun baa lay saaray baca, duuntii markay afar xidigahan la tusaya saddexda xidigood raaca oo reeri waxba hadlayaan ku daalin. Duuntii markaan fuulay saddexdii labadii habeen baan fuulay, waxaa lay soo celiyey saddexdii oo buraban yaa adigu laba saacadood bina la socotay. Duuntii way dolooshantay, waa lunay, waxaan soconaba habeenii maalin baan meesha ku jirnay. Maalin maalmaha ka mid anagoo doontii ay bilaashaa noqotay oo baktinay, yaan waxa dhacday in doontii anirashia ku nigeer yahay inoo baktiya iyadoo doontii badda iska haabso iska socsocota markab talaana la helay walaan soo qabtay Liibiyaabna la geeyey. Lix bilood baan ku jiray Liibiyaan dibna lagu soo celiyey, aan ka baxnay Liibiyaabna la geeyey walaan la tiri jiray. Xasaasiyad baa nagu dhacday, waan googoonay dhibaatadaasan marnay. Yacnihii meeshaa waxa loosi dhibaatoonaya hadafkaaga waxa weye marun baad Yurub gaadhi doontaa. Yurub markaad gaadhina waxaan waa iska ilaawi, xasaasiyad baa ku dhacaysa. Hablaya inamaba waxaan ku uhi meesha waa la jirdilayaa, hablaha hortiisa lagu kufsanayaa. Waa Liibiya, Liibiya marka la gaadho lix bilood baan ku jirnay. Yacnihii jeer dhibaato adoo baan Liibiya ku marnay. Maxamed, markaad Hargeysa ka baxtay, Hargeysa iyo Ethiopia intay la gaadhay? Hargeysa Ethiopia waxaan ku socon adigu muddo sideesha. Intee in le'eg bay kugu qaadatay inaad markaad Hargeysa ka baxday aad Liibiya gaadho? Intee in le'eg bil bay kugu qaadatay? Muddo intee in le'eg bay kugu qaadatay Liibiya ilaa Ethiopia? Hargeysa ilaa iyo Liibiya? Hargeysa ilaa Liibiya laba bilood. Dhexda ku jiraa. Markaad Ethiopia ka baxdeen xaggee baa tagteen? Ethiopia markaan ka baxnay waxaan tagnay Suudaan oo takhartu maxaa ladhaa meel Daafuur ladhaa nala geeyey oo qaxoontiya. Waan ka baxnay Suudaan baan galnay, mukhalisiin baa naga sii qaaday, waxayna geeyeen Liibiya. Liibiya markii aad ka baxdeen ee doontii raacdeen, xaggey doontii tagtay markaas idinla qabatay? Doontii waxaa lagu saaraya goor habeenimaa. Doonta adag gacantaada ku samaysanaya waa bac balaastiga iyo balaawood inaan naga mido qoladan meesha nagula xidhan baa oon weligii doon hore kaxeyn baa ku dhaqaajinaya. Saddex xidigood baa lagu calaamadinaya, xidigtaa eegaa lagu odhanayaa. Haddii xidigahaas kaalumaan adaa yaqaana xidigihiisan weeginay meel qabtay waan garaweynay. Doontii way socotay, waan ambannay sidii baan waxaan ku uhi habeenii maalin badda ku jirnay. Shidaalkii fa soo yaraaday adigu habeenkii dambe waxna qabtay markab Talyaaniga. Okay, waa tahay Liibiya markii aad ka baxdeen doontii yaa kaxeeyey baa tiri? Waxaa kaxeeyeyna Soomaaliyo qoladii nala xidhneeda, maxaabista nala xidhneeda, weligiina doon aan arag. Doontuna waxay ka samaysanay balaastig yaro bac weeye, waa bacdan shiraaqanka wadhi la saaro
lacag baa la idinka qaaday oo dee qarash baran baa idinka baxay. Markaas sidee baa loogu dhiibayaa qof aan weligiiba doon arag ama aan badba hadduu doono weligii geli? Wuu ku qasban yahay. Qofku markuu ku jiro xerada jeel ku jira, wax la odhanaya yaa waxa u shaqeeya niman Soomaaliyeen baa u shaqeeya maqlasiinta, wax la odhanaya cidda badaha sida Berbera ka timi, Boosaaso, Muqdisho, Saylac, wax dadka halka ka jeedaan loo soogow. waxa dhacaysa marka dabeyn la yiraahdo ninkaasi wuxuu ku jeedaa reer Berbera ama reer Boosaaso weeye ama reer Saylac. Hadhow wax la odhanaya uu soo kac baashan kaxee, anigu weligii doon maan kaxayn, waad ku qasbanta kaxee. Wuu kaxaynayaa Ilaahay baa ama ku halligmaysaa ama ku baasa. imise qof baa doontaa ku saarnayaan Maxamed? 120 qof. 110 qof. 110 kuwa ma Soomaali bay ahayn, xagee ka yimaadeen? 110 kuwa Soomaali baan ahayn, sidii baanan Ilaahay nagu halligin, aan ku soo badbaadnay oo markabta Liibiyaan naga qabtay, kadib jeel baan nimi, laba bilood baan xidhnayn. Haddana hami baa leedahay qamiyo, mar un baad Yurub gaari doontaa baad ku hamiyeysaa. labadii bilood markii la soo daayay, daaradahayga na loo iibiyey, gawaadhadii baan iibinay, meeshii anagu ku dhimanayna la waayay, baadana la soo daayay. Waxaan noqotay Liibiya inaan mar hadana laga saaro, waan ka baxnay, waxaan galnay doonkan hadana fuulle oo 480 qof yaan fuulay, caruur Siiriyaana, Itoobiyaan, nooc kastaba leh. Tiina goor waxaan la saaray labadii habeenima, doon weyn bay ahayd, dhexda marka mariso iyaduna ay habeenidii laba habeen la socotay way dalashantay. Waxaan na soo heshay annagoo iska biyo dhurana oo biyihii dhurana, oo waxaan ku yidhi labadii iyo barhkii maalmo ay tahay ay dhinac dhasaa foorto doontii diyaarad baan hadal martay talaan ugu leeyahay. waxaa dhacday in la yiraa diyaaraddu marka waxay eegaysaa haddii ku aragto waxay didiisaa dad kaloo meelaha ku cadina wax degaya eegaysa, adiga way ku heshay, way ku dhaafaysaa ilaa wax ku dhaafaysaa muddo dheer, masaafo dheer bay ku dhaafaysaa. doontii baashi markii naartay inta ay nadaaftay diyaaraddii soo noqonaysay yaaba doontii dhinac degtay. maanta waxaa adigu waxba nagama dhiman, laakiin dad badan baa biyuhu ku aftay. marka bay lahaashay markabkii nagu soo gaaray, markabkii na badbaaday. diyaaraddan iyadu waxay u wareegaysaa waa emergency marka doon baa halkaa taalla, sii degaysaa laga gaadho, iyadu waxa weye sahan weye. okay, markii talyaani markabkii talyaani uu idin yimi, maxaa ku idin geysay? wuu na kaxeeyey, wuxuu na geynay magaalada la yidhaahda Sicilia, Italia. waan kasoo dugnay meesha aad u soconay ee aan hamiga daydiin, qamiga daydiin, markaa horta Italia gasho iyada horta isbedelaysa joogaagu, isbedelaya nimir. waxaan nahay wada dee waxaan kuuli xanuunsanayo, waxaan kuuli intaasoo bilood aan soo cunin oo saxaraa kusoo cunnaa oo dhibaato soo maray oo dhiiglaana. yacnihii markaan soo galay talyaaniga waana la qaaday, erbadaana lagu muday, la yidhaa xanuunka afrika iyo xasan ligaan ma garanayo, erbaana lagu muday, kadib asbana lagu soo qaaday, xeraana la keenay. xeradu waxay tahay dhaa caawa dhex yaalla, waa biraadaliyeel, waana la buufiyey xasaasiyadii waxba laga buufiyaan qabnay. sidii baan waxaan kuuri talyaaniga fariisi, markaa talyaanigu meel buu geynayaa, fooq dheer baad fuulasaa talyaanigu leeyihiin, maqalisiin baa kumina qoray intaan fara laga qaadin, waanaad carartaa, aada bowdaa. halkii baan rag iyo dumar baa la shubay, kii jaban wuu jabay, kii cararna wuu cararay. maxaa kala isku shubay, ma fooqii dheeraa sheegaysa? fooq dheer, haa, fooqaa dheer baa ka bowsa, haddii kale faraha talyaaniga kaa qaaday faraha. siyaa laajigeed waana carartaa, waad ku qasbantay, habeen madow baa isturaysa. soomaali badan oo saaxiib ahayn qoqonaha ka jabay, qaar jilibuu ka jabay, inan kaloo reeb ra ahayd halkan bowooda ka jabtay. yacnihii anigu waan lugtaan waa kala baxday, dee dhibaatadu meesha ma yara. okay, markii aad meeshii ka daadateen eed farihii talyaaniga ka cararteen, xaggee baad tagteen haddana? mukhalas baa ku qaadanaya, guri buu kugu xidhanaya mukhalaskaasi, wuxuu ku leeyay waxaan meesha maraya waa booliis, lacag dambe haddana dhiibaysaa. adigu waan ku guuleysanay, waxaan soo galay magaalada la yidhaa Jarmalka. wadanka Jarmal? haa, Jarmalka, wadanka Jarmalka la yidhaa. magaaladii baad tagteen, markaa Jarmalka tagteen? waxaa la yidhaa Bad Futberg baa la yidhaa. markii aad magaaladaas soo gasheen, maxaad samaysaan haddana? dee yacnihi anigu niman adduun ka soo baxay oo qarash ka soo baxay, anigu lix ciyaalan ka yimi, waxaa dhacday inaan meesha hami baan u tagay, wax soo kordhisan u tagay, gaari baan lahaa, waan isku xoogsanayay, bal meeshan Yurub kasii kordhi baan u tagay meesha. yacnihi markii aan meesha tagay, nolol aad u adag baan u tagay. waa laga dhigay farihii, kaan baa laygeeyey, kaamarkii laygeeyey, cuntuun baan kuyu galay, 100 qof la isku daba istaagayo. waan yaabay, waxaan kuuli meesha maan Yurub ahayn, waa Jarmalkii, waa meesha Yurub lagu qaatay baa laguuri. oo reedi, waxaan yidhi samarkii wax ku leedahay, waan joogay,
waxa dhacday in halkii contender loo beddelo hadana guriyaha ayuu aan tagaa contender buu ahaa contender kan dhir wax lagu qaaday aad taqaantaan iyo ha halka laba qof aan ku deganahay cuntana ku yubad u gelisaa nolosheedu aad bay adagtay marka waxaan anigu halkan aan ka shikin karamaha Yurub noosh taalo container kiiba degteen xagaasad cuntada kii u geli jirteen waxaad sameyn jirteen waxba qaban ma sidee iskuul baa lagu dirayaa iskuulka waa tagaysaa waad soo noqolaysaa waxa u dhaxaysa iskuulka iskuulkana ma aha iskuul aqoon kale waa afka saa dadka afka aad ugu la hadlahayda iskuulka waa tagaysaa waa soo noqolaysaa halkaas ma joogaysaa un caamal ma jiro in halkaas ma joogaysaa dad fikir un baa halkaas ma aad ku fikiraysaa waxaan kuu qaar baa ku washaa okay intee in leeg ba joogteen magaaladii anigu de markan galay sanad adigu 3 sano joogado halkii baad 3 sano ku noolay barti ma 3 sano ku noolay in adu muddo 3 sano dad uu yaruu ma joogay laakiin sidii bartan u joogay maalmo maalmo ka mid aan interview baan maray interviewgii markii aan maray waxa lagu wariyay interviewgaagii aan doon dhiibtay maana aan aqbalin dalka 14 naga bax hadii kale loo qabsado lawyer waxa ku qabsado ma haysto oo waxan ku ridin ka qaxuntiga baan ahay Soomaalida nin wax ku dhaama oo jooga ma jiro oo ready wax dhacday inaan parti anigu aan go'aan gaaro anga marka lawr iga bixisay markaa waaye go'aanka ka gaaray mashaan go'aanka san wuxuu aniga dalkaygi igu celiya lagu cilmaa lagu dirtay ee maraa waxaan xanuunsatay ee waad fikirtay ka soo fikir baa lagu ma ka soo fikir ma ku laan weyn nin waxaan ahay mooshan mowqif baan weeyay mowqifkii wii suurto gargar waayay waan iska noqonay dalkayga waan ku noqonay raalahaada bad weeyso baasiin dad wanaagsan baa tiin celiya kuma cilmi bira waxaa lahayn muddo bilaa naga maqlo muddo bishaad baa soo dhameystay marka muddo bishaad soo dhameystay ku noqday waxaan ku dhiciliya waxay guulaha tan 20 ishka naga maqlo 20 kibaad soo dhameystay waan ku noqday waxaan ku wara anigu dalkayga waan doonayaa la celiyo in allahumma salli ala muhammad waxay guulaha safaarada berlin qabo caasimada berlin berlin baan tagay warqadii baan soo qaatay safaarada baan tagay oday Soomaaliyeed baan ugu tagay warqad bii soo gooyay warqad dii markan soo qaaday waan u keenay waxa jira hadana ku dirmayna ha imadirsan ha oo markan maxaan yalaa meeshaan wax kasta baan waan sameeyo wadankii waan ka baxay waa lagu soo celiyay Switzerland baan tagay waa lagu soo celiyay Faransiiskan tagay waa lagu soo celiyay Sweden baan tagay waa lagu soo celiyay farahan igama ma saxaysan hal negative noisen maxaan ku noolaa magdaradan saxdaa ama wax duusan nolosha ka dhaco waana ta duuniyan qofku inuu noosh ka dhacay duuniyana waxaan kulmay markay naga baxbay koronaya marka marka ka baxdo isuu dhamaatigisa wax lagu wareeyay isuu dhan farajan maad leedahay waa soo noqonaysa waxa ku leeyay inuu naga bax wadan walaal tagdid ba wax lagu neeyay naga baxa marka marka dalka soo baxaan isuu dhan ugu baxay lagu soo celiyay aan wadanka soo baxay lagu soo celiyay go'aan baan ku gaaray inaan dalkayga ku noqdo waraaqadii safaaradda Soomaaliga hayna marka soo qaatay ciliska hayna wax ugu dhan kuma dirin sababtii marka ay ku celcelinayaan leeyeen kuma dirin ahayta yaani iyagu ma jecla qofka dalkooda naca ee waxan ku ogaada in dalkoodu inaan waxba ahayn wadan gaala yahay aad qiimo ku lahayn nin madow tahay nin muslimna tahay qofka marka isaga iyaga waa qof yasaade qof ku wiiyo inuu dalkiina ma rabo waa qof iyaga yasay marka way ku adkaanaysaa warqadii markii soo qaatay waan u keenay wax ilaan kuma dirano waxan ku wiiyo hadaan aan direen sharci ama sharciisiya ama day dira waxa la sharciyay kuma siinno kuma dirno hadaba ana maalmahaana maalmo waxa ahayd aad Soomaalida dhorno Soomaaliya markaan tafaq fulan iska soo tuuray oo isdilay mid taran jiray maalmaha aad bay waadkii Soomaaliya loo sheego markii baan ku wadi anoo isdilay hadii aan cilnay anoo isdilay baan ku wadi waayo dad normal ma haystaba gidaaradan saxda xaqlaa shaargeysa nool dhaama noloshan oo ready waan ka tagay nimankii imka dum muddo sanada iyo ka dambeysay intii sharciga aan haystay nimankii markaan ka tagay kulan Australia 4 qof ee gudoomiyay waxa uu leeyahay staji dalka wadalkaagi waa caankan wadalkooda sidan baa tahay caanka Soomaaliya maanta meel lagu celin karo maaha sharciga way siiyeen sharciga jarmalka ay siiyeen walaa sharci laan maanta Yurub wax yaala oo dhex yaala ma jirto sharciga markay ku siiyeen ay dawladda jarmalku sharcigeedii ku siisay shaqo miyana tiraadin oo sadan hadda noloshii la qabso oo shaqo ka raadi wada sharciga oo waxa la xushiga ma jir ma sharci inuu yahay shaqo sharci la tahay mise shaqo in sharci la waato shaqo walaal laakiin Soomaali wax ma jirta khalabro badan ka loo qaybiyo sharci bay leeyahay
شرعي وهيستاء لكن شغل حكي شغل حكي شغل هلا من بدأ شغل كاسي كم بكو شغلنا يا كم كامر كو شغل كاسي شن بقول بعشر لوقا ذي مركا أنا واحد الكي جوه داما وقروا أوكي شرعي هو الغلطي قرر ما هذا نقول ستين سمر لانك سمر ما هنقول هذا إما كم جو أذوه هنشوفا دور الله تعيش هنشوفا إما كسمر لان مركي يكون قادين إن هذا وطن كعب حيصوت وطن كعب يكون قناع صان هاي كبرانة مركي أنا قادين وطن كعب أنا وابا أنا بس كسب حي مشا أما هاي قادين أنا بس كدايا سيدي بانك كسرت جاي أنا كسرت وواي سومالي دا سوام بحسين وواي سود راي والنول جي سو روسي سيدي بانك كسر بحاي قولي جينا كنا قل ماي مشا سمالو نقدر معها وطاي مركي أتصاب حداي توس بعد حقيبة تمي مركي وحلمي in Ethiopia. Ethiopia lu bang kasugay talkegan. En badan baad si martay, lacag fara badan baad ka baxday. En wadamo badan oo Yurub ah baad si martay iyo en wadamo kale oo qaarad kale ku yaal. En baaqad adigu u diraysa maanta dhalinyarada reer Soomaaliland u diraysa ama dhalinyarada Soomaaliyeed doonaya inay baxaan ba muxuu yahay? Waxa weeyo ta dhigi lahayd waasan ba waasan qofkuna hadduu waxan horta u gaansado horta Ilaahay ba qofkuna tu kaalin kara. in qofkuna hadda si kasta ugu tiraa maanta halka wax ma dhaxyaalaan wax qofkootu in yar ba fahmi karta qofkuna ilaa u diray soo noqon ma dareem kara dhibaatada anuu gaar yar oo basan wutay waan isku xogsinay nimcaan ku jiray alxamdulillaah rabbil alamin tagna hami kale qaliyo wax kor dhibaa gashay raguna dad damac laga ma waayo waan ku calaawday waan tagay meeshii markaan arkay inaan waxba dhaxoolin oo maanta dalkan aan ku noolahay oo ilba Hargeysa aanay waxan ku wada siisanayn yurub oo dhan siisanahayn in imi kana day adduun wixii baa waabaxan la helaa la waaya markii horena adduunka ilaahay baa nasii waana diyay ilaahay baa igu caawiyay daana sameeyay imi kana waan sameynayaa gaadhiga yaraan iibiyayna waan wataa oo waan imi ka waan wataa waanan helayaa nin islaam aan ahay iimaan leh eedaan haysta cadceed u naagsan haysta ma garanaysaa hawo haysta in waxaan kula talinayaa meesha wixii baxaya ee halka hamigeed ku jiro inaan yurub maanta u dhaxoolin anigu waxaan ahay nin sharciga jalma ka sita waxaan ahay nin taariibay 2014kii waxaan ahay nin daaradoodu iibiyay waxaan ahay nin gaarigiisa iibiyay nin hantiisa baabiyay baan ahay hadana waxaas waa la helaa waa duuyo markaan arkay Yurub wax dhaxyeela waa goblan iyo gabo kuwa jooga maanta ninkaasi wuxuu isleeyahay talow dhalinyaro badan oo bartay ka daawanaysan saaxiibnahay qof kasta wuxuu ku hamiyayaa wixii ka baxay ee adduun ahaa haddaad hesho qadhaqaaj ma garad adduunkiina ma helayaan kama dhexelayaan markaas sida halka joogto waa isku ilaaway saan 4 sano ah qasmad waxaan ku goobay wax soo dirtana waa biil biil kana waxaan ku wuri waa biil biil kana dalkiina taala niman badan saaxiibnaa bartan iga daawanaya oo nolol fiican haystay oo waxaan ku wadankooda joogay oo badkooda la joogay oo aan qaano oo aan saaxiibnahay oo dad badan dhaxaasi wa socnay waxaan leeyahay niyaaniga wadankayga baan nabad tagay ilaahay bay nabad geeyay nimcaan ku jira ubadkayga caruurteeda dalkayga hooyo dhax jooga waan isoo ducaynaa ilaahay ma shaayno ku safar mustaafuriyo kuwa kale kan joogna ay ku jirana waxaan leeyahay ilmaadriyaa aniga waa la garanayaa magacaygu waa maxamed hugur charles baa la yaqaanaa ciyaal nuu bargeysa maanahay baslan waliba si yahay halkaasan maray yurub anaa ka imi wax dhaxyaala maanta yurub ma jiraan aan dhibaato ahayn able soomaaliyeed si liibiya dhexda lagu sii geliyo goob joog baan ahaa xumaan lagu sameeyay in yacni habeen iyo maalin baa waxaan ku wuri aan ku dhex qaawnay anagoo islaamo dad islaamo 6 qof iyo liibiyaankii jeel baan ugu jirnay in jir baan naga shay waan qurunay nin liibiyaan naga naxoodi dharka iska meedha waana loo meedha tuunbuu saa nagu meedha sidii yoomul qiyaamihii 6 qof tuunbeer loogu meedhayo tuunbada yar ma sirka gaadhsinay saamun ma siino biyacba intaasa ku nafisnay alxamdulillah maan taagnayn markaan meedhanay annagoo qaawano dharkii usaga halkaa yaalaan yaa layidhi ma xidhan kartan dharkan waa dharkan waa usag lixdii qof baan lagu qaawan baa la xariyay tuun baa lagu xariyay bud iyo garaad halkii baa lixdii qof baan lagu qaawan saas ku dhex taagnay noloshaas oo dhan waxaan ku hamiyaysaa mar unbaad yurub gaari doonta dhibaatada liibiya talaata yurub tala kasii badan oo stress leh oo fikir leh hadda ma garatay oo tuhun loo reer dadka ka taariibtay ku tuhmayaan aakhirka xumaan unbaad waxaan ku dhacaysaa intii ilaahay wanaajinay wanaagsan tahay soomaalida meeshaas joogtaana rag badan wanaagsan ku jiraan rag badan waxaan ku wada qalaxnay ku jiraan oo saaxiibanahay waxaan leeyahay aniga anigu halkan aanan baad kasoo dirayaa qolidina xagga joogta in wixii meesha yaalana waa waan argay oo goob joog baan ahaa waxaan leeyahay laakiin oo reer halkan waxaan soo fadhiistay waan barta umimi inaan ummaddan
ري سومالان اي تهريب سا اما اسلامكا اما سومالدا سومالوينتا اني تهريب كاس وخ مدخ يالا كي هلكن كتكتين ددكي دين دريه هاي ما سومالي مس ليبيان هرغيسه كتكتين ميان وطني وخا وخي انو هلكن دروان اها هبين هبين كمد ما دقاجو هبل با يورب جوغا اسو دبو جوغا فرانسيسكو جالبو جوغا هلكن بان كلوغي مالين هبين كلوغي و جالان تغي و جالا غاد كوتر بلان كراعي كوتر بانكي lacab bi qaatay Itoobiya iyo wajal wax toosan ugu baxnay sidii baan ku soconaadu raas waa dhaxdan ugu tahriid wax ka bilaabay samaka wajal gaari ka bilaabay iyo dhibaato yani raas baan la sadacay jigjigaan tagay jigjigina waan dhaafay haawaday baan tagay haawadina waan dhaafay sidii baan ku galay Addisaba Addisaba nin mukhlasan ala mukhlasinta aw sabay joogan mukhlas baan helay bartiibo khalas kaas Soomaali ba Itoobiya baan xubiyay waa ardaydi Soomaaliyan u dhiganeysay jaamacada ee yaray risoobalana ee wax barasho loo geeyay ardayga markuu wax barasho loo geeyo lacag ordi soo arkaya oo inay loo ordayo oo xaq lagu soo dirayo ma tahriib saha dhag kiyaniga kixiyay wax igu 100 darba leey ku asinaya dad ku geeyay mukhalaska war 100 qaaday geeban kool 100 kibo qaatay adigu sidii buu igu geeyay sidii baan mukhalaskina igu diray aad sabayga diray baahardar ma leeydaan 12 ku xunayno guri carisho in xaar loo adigu sameeyay ku xunayn waan ka baxnay dhaxda marka marno suudaan saxaraa Itoobiyos xadkeeda iyo ka suudaan xaalad cagaf cagaf lagu saaraya aga cagaftaasi waa cagaf xaf dheer si xad lagu jiifinaya hableynimaba kadibna balbadha laga saaraya balki an qani haruur ka wadha laga saaraya Itoobiyos ku gelisaa oo haruur haan bad gelisa ninka qiimaha lahaa ee karamada lahaa haruur haan ku dhaafay xadka sidii baan ku galay Suudaan Suudaan waan la soo qabtay xajidan la saaray in baan ga dhacay in ka jabay waan la qabtay waxna lagii qoxuntii Daafur leeyda qoxuntii inaad lacag iyo waxba dhimankii ka qaateen Suudaan baan lagii Suudaan baan ka tagnay saxaraha dhaxaysa markaa marayo anigu gaari ma iska tuuray dib baan soo baxsaday habeenii maalin baan soo lugayni lacagtii mukhalaskii farabadneed baan ka baxsaday hadana mid kale raacay oo reeri ilaahay sidii noo guuleeyay yaani saxaraha inta qof aan saaxibnahay saxaraha ku dhimatay ee gaajo markay yara socoto dhacaysay way farabadnay dad badan maamish badan oo laga diyaariyay taanu shalay baan ahay waxaanu shigeeyay ilaahay inta laga boqdo war meesha waxa ma dhex yaalaan war aanu imkan shalay baan imkan labaad waxaan joogaa Hargeysa 72 joogaa wixii kuugu badnaa maskaxdaada aan ka baxayn inay xasuustaada ku haray ee xilligi taariibta maxaa ka mid ah wallaahi waadkeed waxyaabo badan anuu ma oran karaa mid koow laba ma oran karo nooshidu meesha aad boodatay habla Soomaaliyeedo aan leef u garanayo oo waxaan ku gaajo u dhintay oo xeradan ku jirnay ku jirtay yaa waxa lagu waamray inta qaato inaad bursto ku duudubto aad la gaari saarto aad badda geyso badda laash baa huurajinaysa badda bartimaha laash nin carab ku wada tuur buu koranaya inaad garanayso hablaad garanayso iyo ragad garanayso sa tuuras badda ku tuurisa adoo arkay meedki saaxiibka halka halkaas uu bafaafay waxba kama qaban karto waa lagu soo celinaya adiga adoon ba ka tahay iminka dawaab la shigaya waxa la leeyahay waa leeyinaya laakiin marka aad bin loo shubaarkay aad adigu marna ma tuurtay qof meedho iskarnays waan ku qasbanay daaniga walaal dilay ma seen tuur waay anigu raga meesha marka nin nool baan hayo de xoogo waa adoo haday wax ku horeen waxaan kan xoogo weli ilaa raga leegaato meesh ku jira laga dinwaa jirdilka Maybe in ten leg but choked in him, sir. Leh, Adu stayed blood, Malaha. Leh blood on Hernabano, Chelo Makuchi. Marca, I like Paladin Kadi Market Libby choked in. Ola, he weaponed the lout. Ah, built on the lout. Wahama had Duncan Gabba Hay, Lagwan, Ola Tunkar Sanga Bahi Layo, intensively. maxaa la labatan ka kun maanta wax badan bay qofka tahriibay oo qaban lahayd anuu labatan kun aniga baxeen baan waxaan aan qabaayo aan ku hamweynay inaan dalkayga labatan kun tu ka badan aan ka helayo farxad ka helayo oo baad igu dhalanayo in yaani ilaahay bidin ka leeyahay eedan aan maqlayo hadda magaran leedan haysto fiican aad ceedan haysto yaani jarmalka maalin bal qoonay u soo baxa birito aad ba baxay soo diyaar garooba waana qabaa 20 kiga baxay inaan dalkayga adigu heliyo tanu san qadan wataa imika maxaad shaqadaad maxay tahay maxamed anigu imika waxaan wataa markii hore nin bas laaban ha bas baan watay imika nin bas baan wataa
الحمد لله اسكول كاسس كقادة هالكي نلش هران قواريد كي بسنا كشخصين يانك بلاوي رجع وقفا وقعة وانك سو كمان دول إن شاء الله لباتي قدر عليه محمد شرعي كاكي وقت كسو قادة تي جرمل كا مركي أهل كان تيمين شرعي كاكي محط كسمي شرعي كاكي جرمل كمان هيا وحلاله وحن خربا لما تشرو وان جوجوني يا بالو إن شرعي كاكي نواكن وانا هستا إن وحلاله ما أنت هرجيسة دي لراو تشاورف مال دانت فانو كرمه هرجيسة كفي عن سوماليا مال كفي عنو الدين كانوا ما بكرني يبا مال لقو بحمايو دلكي جوهيو وانا هو قناصنا هاي وانا كفرح سنا هاي الحمد لله أوبت كي بنا تشوجا غير كي بنا تشوجا هو يدي بنا تشوجا الدنيا ربيعك بحي الدنيا كيرنا حوجي كانوا شمالية إن شاء الله فرحت بكون رانتون إن شاء الله